waa mahadsantihiin in nagala soo qaab gashiin kulankan yaroo gaaban kulankan sida aad inakaaga muuqdo waa dhallinyaro iyo guddi dad la soo koobay oo ka dhashay meeshan ceelbuur lana rabo dhawaaqaas ceelbuur lagu dhawaaqay in la xoreynayo inay ka qayb qaataan hiil iyo hobo ay ka qayb qaataan iyo sidii ay u soo qabanqaabi lahaayeen muddo kooban oo dhowr maalmooda shir weyne loo dhan yahay oo beeshaas u dhan tahay oo lagu taageerayo dagaaladaas ka socda ceelbuur oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Beeshu waxay isku raacday ay si buuxda u taageersan tahay dhawaaqa madaxweynaha. Dhawaaqaas aanu taageersannahay asagaanu aan garab soconnaa ilaahay idinkiisa ceelbuur waa meel ay ku raagtay dhibaatada ay khawaarijta ay ku hayaan dalkan. Dadkan dhallinyarada iyo ummaddan meeshaan ka dhalatay ceelbuur ilmahay dhaleen ilmahay sii dhaleen ayaa maanta dhibaatada soo gaarohaysaa. Maalintii ay meesha qabsanaayeen 15 sano ka hor ama 18 sano ka hor cunuga 4 jirka maanta waa 20 jirka 10 jirka waa 30 jir kuwoo dhalayaa maanta dhibaatada taabanahaysaa. Marka kow waxaan horta marka hore u mahad celinaynaa madaxweynaha oo isu xil saaray gartayna dhibaatada ay leeyihiin kana guuray hoygiisii iyo maxaa la yidhaahdaa xafiisadiisii una guuray maamul goboleedkaas si dhulkaas u xiroobo. Annagana saasaan raalli ka nahay, ayadaan maqsuud ka nahay, ayadaan dadka wakiil uga nahay. Meeshaan hadday lahayd xildhibaan, hadday lahayd wasiir, hadday lahayd maxaa la yidhaahdaa odayaal, hadday wax garad lahayd, hadday ugaas lahayd, waxay si buuxdo madaxweynaha hortiisa u ballan qaadeen inay garab istaagayaan, waxna ka xoreynayaan. Kow, labo, hadda dadkan waxaa la isugu yeeray oo aan rabno inaan beesha la isugu yeero waxaa waaye meeshii ciidan xoog leh ayaa qabtay ayaa qabanayo. Markii ciidankii qabtay kabacdi maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dadkii 15 sano ku jirtay dhaqaale u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, baadi u baahan yihiin, maxaa la dhahaa moraalkooda la socday u baahan yihiin. Waxaa iigu naxdin badan oo markaan hadda aan tagay dhuusa marab aan la ii sheegay waxaa ka mid ah waxaa la yidhi gabdhaha uurka leh inta baawar soo heleen dhuusa marab yimaadeen markii dhiiggooda la cabiray dhiiggood waxau noqday 6.5 mama dhali kartaba saa kuwa aan nasiibkuilaan imaanna meeshiiba ku dhimanayaan. Marka waxaasoo dhibaataa mooda in laga dulqaado ninka diida waa dabaal. Marka waxaan rabnaa in aan insha allahu 3 bilo soo socoto ama 4 bilo soo socoto inaan shirweynahaas qabanno ku ayideyno guddiyo waaweyn oo hadda kuwa dhisan iyo kuwa kale lagu darabo iyo xildhibaanadii oo haddaba goobihii dagaalka jiraan inaan intaan kulli meesha tagno aanu dadkii garabkooda aan istaagno guryooda ku soo celinno wixii qaxay aan soo celinno saasaa ayuu yahay ujeedada wixii lagu soo celin lahay dhaqaalaha in loo ururiyo. Marka kow waxaan u hambalaynaynaa madaxweynaha, laba waxaan u hambalaynaa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, mar saddexaad waxaan ku faraxsannaan u hambalaynaynaa ciidanka xogga oo qabsaday si fiican oo dhib lahayn ku qabtay magaalada Wabixa taasoo ah uurka amba meesha keliya ceelbuur iyo maxaa la yidhaahdaa Galhareeri iyo dhulka la jiro kalo badoo dad kale Soomaalida degan yihiin laga xoreyn karo. Marka xoogga halkaas u yaallaa. Marka intaasaan isugu nimid, kow inaan hambalidaas u dirino, laba inaanu maanta waxaa ciidanka horeeyo ciidanka xogga aan u hambalayno, saddex taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Ibraahim inaan isagana aan u mahad celino. Waa nin akhyaar oo si fiican waqti fiican ku soo aaday, dadkuna maanta garab istaagayiin. Waxaan u sheegay inaan garab istaaganahay san madaxweynaha uu ballan qaaday, ana isagana uu ballan qaaday inaan u garab taaganahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkaas wixii ka soo baxa haddii Alla idmo wiiga dambo ayaan isugu imaanaynaa. Dadkana waa markaasaan wixii run tahay isi waxaad u sheegaynaa. Maanta intaana waa guddi keliya inay ka shaqeeyaan si dadkaas dadweynaha shirweyne loo qabalahay.